بسم الله الرحمن الرحيم. هذا يعني يوتها فرحان يا نسيورة إن كسو قيم قاو هريتان كاش دفعتي النواض إيش غقرة وحكاهم هاي عضو كامل هذا كورونا فيروس أوي حفلة السيل ومعمول لها إن الآن أم معمولين يلا أنا ينو قال ندرفها عفوا أنا أقول تنقلينا أنت عضو كنا تري إلى دخول حريصنا إذا الله هو إذا بدينا نرى قبطان أنا أقول أنا صبايا أنا عدي إذا والله هاي أي بكون قبلنا مال حرام هذا تاشح شح بدن ومركي عاد صوب كشين اللي فرع أي حفلة اللي ما قبل سيدي لو سودو وين سيدي لو سودو وين ظروفها حروك يا صار إيه وحنا كم هذا يا إن نقطتين الكاس القوية هنا ومركي أي صوب كلام هلكن oo aad duruf aanay aqoon ardaydu ardayna ma yaqaan halka aad tabadeed marka horena badankood waxay ka haystaa fikrad adag askar oo jac dhib iyo waxa loo adkaysan karay waxaan ku abaleynayaa oo ku amaanaya marka hore inaan noqoteen intii markii cilmiga loo baaray aqoontoodana ku soo gashay oo qofna aanu khiyaamayn dustusiyo gacan qabad ku imaneen kiibina laga saarayna aad iyo aad aan ku abaleynayaa waxa la yiraahdaa qofka dheer wax loo tilmaamo ninka aqoon badanna wax looga sheego da'diina ay halkan shaqo qara joogtay ku waydiin la midka ah jaamacadaha ka baxay waxay nasiib u helaan casrigan qofku isagoo gurigiisa jooga aqoonta tuu dooro oo ku noqon karo baaxuur ama professor oo aqoonta intuu dooro ka gaari karo taasoo ay da'yar tumashay dadka oo badankoodu aarihiin marka waxaa laga yaabaa kalabaata jirka iska diray ku jira maanta mowduuc kasta oo laga hadlayo ama subject kasta oo laga hadlayo inuu aqoon fara badan leeyahay ama markuu baahdo uu ka helayo casriga ah ee daatada internetka iyo Google marka wax badan idin tartilmaami maayo waxaan ka dareensanaa ku iman qabaa inaad aqoon badan leeyahay laakiin waxaan idin sheegayaa aqoonta marka lagu laado waayo aragnimada wax badan baa soo baxa marka wixii waaya arag ah ay baan dhaw qodob idinka taabanaya oo aan badnay waxaan ku falanaa shaqo qaran dadku waxay suudin karaan dhalinyarada waa la soo ururiyey hanti badan baa la geliyey guryaha la dhisay shaqada la qabtay waxaa la hawlaha la galay dhalinyaradii saddex bilood baa la xirayaa weliba gabdhaha lama xirayo saddexda biloodna waxaa loo soo diraa qolaaska oo jac iyo orod iyo istuur iyo xagar oo carar iyo rafaad oo lagu kuriyo war dadkii maxaa meesha saddex bilood maxay qiimeen ahay dadba aday isweydiinay waxaan doonayaa inaan shaqaano saddexda bilood horta danteena tiriya sanadan ka dhigi lahayd ama lix bilood qof waraba markuu sii joogo oo xarwaa u jeclaysanaya shaqada qaran sii joogo fikirka meesha ku jira waxa weeye aqoon baa leh dhaqtar baa tahay caafimaadka qura taqaana injineer baa tahay injineeriyada qura taqaana iyo guryaha iyo lamid waxaan doonaynaa inaan baro qofka shaqooyinka oo dhan qof hadduu doonayo inuu hogaamiyo noqdo gurigiisu ka bilaaba meelaha dadka soomaalida dhammaantood dhibaatadu ku haysta waxaa ka mid ah hogaaminta ayaan iska dhibiyey qof waxaanu baranay heerarkiyo tii reer guraaga ah oo ah xoogga weyn iyo ninka iyo one method meel qura oo loo raaco seegeen loogu saaniyo seegeen loo daafaco safar salofo shaqada nolosha inteeda badan ma tixgeliyo soomaaliha markaa guriga haddaad ka soo qaado ood caruurtaada iyo reerkaaga ka soo qaado waxaa laga yaabaa rag hawsha guriga taala kala bar sideetan war ma hayo mana yaqaano nolosha iyo ku soo noqotana raggu wuxuu ka xaragooda ama u dayac aanu xil iska saarin inta badan caruurtoodii aan markuu ceebtaas waxay soo baxdaa marka qurbaha la tago waad maqashaaro dadka la qurbayaasha caruurta laga qaado su-aalada u badan dhibtuna waxay tahay aabbihii baan u shaqaybtisan qaadan waa dhaqankeeda oo weliba da'diina yaray inaa bedeshaan loo baahan yahay kuwii anaga waa nagu dhacday taas qoladeeda hore
idinkaa loo baahan yahay dhalasho oo aabuhu ilmaha sida uu doonayo inuu noqdo uu ka soo saaro waa inuu qaybta badan isagu qaataa taa ma sabab labo qaybta shaqada nolosha ee caadiga ah hablaha waxba kama siiyo hooyadeenna waxba kama siiyo xaaskeenna waxba kama siiyo waa dhaqankeenna oo geedkiina weli joognaa raggu baa geedka taga raggaa soo gooya raggaa ayaa qaata markii magaalada la soo degay ee bulsho badan ay soo timid ee meel lagu soo wada xorooday waxaynu u baahanay inaynu bulshadii u hogaamino si ka duwan sidii geerjira waa qasab si raayiga loo bedelana waa inaynu sinni waadnahay da'yarta la yidhahda war maxay naga qaldan halkan markaa waxaa ku dhaga doonaa kubara waxa weeye inaynu maskaxda sidaynu u fikirro aynu u hogaamin doono dalkeenna jiilalka soo socda aynu bedelno duruuftu may saabixin in hablihina la xirin karo intana lagula odhisi karo manay saabixin in la dheereeyo booliska wixii laga doono dhal dhameeyo laakiin maadaama aynu haysanno internet oynu cilmiga midba ka faa'idi karno inkastoo tasoobaradu wax badan kaga jirin oo inaan aqoontaa lahayn haddana waxaanu doonay halkan inaanu si mabaadiyeeda ku shaagno waaye aragnimo war maxaa inaga qaldan ma jira adduunka dad boqol sano halkii ay joogeen u joogaan boqol sano ilaa maalintii haddaad imika tirsan sanadka waa laba kun iyo labaatan boqol iyo labaatankii iyo maanta haddaad soo qaado sheekada iyo fikirka soomaalidu waa halkiidi waa reer kufaankii waa qabiilo kufaankii waan warbataydaa toosan anigaa hagaagsan xaafadiyaa dadka ugu wanaagsan annagaa dulman inta kale way qaldan tahay meegsaa tugta soomaalidu caadadaasaa ilaahay baray oo ay dhaafi kari laayeen hadduu biyasii qaatay iyo hadduu jaran qaatay iyo hadduu madaxweyne noqday waxaynu doonaynaa waayo aragnimada lahayna inaan idin gudbinaydaa taasi inaanfici mayse bedela haddaad tihin daad yar maanta rageedu warba waxaa ku bedelaysaa fikrada way noo bilaabay hadaawo heesta hooyo la ilaahay hadaawo ka hor wixii la soomaaliyeed gebi jiray ama maamaa laga jiray hooyada meel uu tusay qiimaha ay leedahay hadaawo loogu horreeyay deetana qaar badan oo kale ku dayday maanta mar haddaa geedi la guuray mar haddaa reerreeraan ka ahay mar haddaynu meel isugu nabayn boqolaal iyo milyan qof inaga oo haddaynu caafimaad wada baahannahay haddaynu waddo wada baahannahay haddaynu xukun cadaaliya wada baahannahay haddaynu tacliim wanaagsan carruurtii loo rabno ku socon mayso inay maskaxda la jiri rmiga joogto oo reer kufaankii iyo gabaygii reeraha iyo anigaa mudan iyo taydaa saxa ku socon mayso waxay ku soconaysaa in la bedelo ood guriga ka bilowdo ood hooyada iyo xaaska iyo walaashaa talada weydiiso waayo iyagaa danta yaqaan oo maxaa u yaqaana bal u fiirsada markuu qofku tabaalaha noqdo tabaaloobo uu bukoodo uu gaboobo oo wax ku dhacaan gurmadka ma raggaa gala mise haweenka nin walaba qoyskaaga u fiirso haweenkaa gala hooyada waa ugu horeysa walaashaa iyagu waxay leeyihiin tendensia waxay leeyihiin dareenka bini-aadmiga lagu koriyo lagu xanaanayo lagu dhaqaalayo ma laha sida raggu libaax oo kale u dharbo dareenka dadka lagu dilo loogu faano lagu dhibaateeya xaawaligu ma laha de markaa magaalada waxay u baahan tahay iyo dadkii soo ururay dad xanaaneeya uma baharda ku duula markaa waxay u baahan tahay dadkii soo ururay dhakhtar iyo caafimaad iyo biyo iyo ciid nabadgelyooda ilaalisa ciidanku ma aha dadka waxyeelaya hadduu militari yahay hadduu boliis yahay hadduu asluub yahay wuxuu ilaalayaa bini aadma wixii dhibayo ka qabtaa hadduu ciidanku dadka dhibaateeyo iyaga waxyeelayo ciidan maaha waa daari markaa ciidamadeedu waxay u taabaran yihiin inay dadka ilaaliyaan oo dhibta ka ilaaliyaan oo gudahooda kale ilaaliyaan oo kaga darna qabtaan ee maaha ciidanka in loo arko wax wahlaaya wax laga qabo arrimankaa ka dugunaya hadaba fikirkaa aan qaadanay si aad u hirgelisa waxaa loo baahday in laysu keeno intii la heli karo dhallinyarada waqtiga ugu habboon la heli karo la baaro
transformation in the bedero fikr kadi wa sports our goal khayr ya hebra laha oo wax loo wadaa oo ya hebra oo waxa ku miyoobayna bahar sparayna distorka waxa laga yaabaa intaas ku jirta qofna loo akhay waxa laga yaabaa qulayaasha baarlamaanka maxay qabtaan maxay xaq loo leeyahay maxaa adduunka xaq u leeyahay maxay ku leeyahay maxkamaddu maxay qabtaan inaad ciidamada kale maxay qabtaan maxaa laga rabo marka waxa barato system kar ay ku midowna marka barato ee dawladnimada ah ee aad garanaysaa waajibka laga rabahay aad qadaraas hay'adda imtixaanada hay'adda amniga doorto marka aad barato ayaa hawsheedu wax u doono kasoo ka qaban kartaa hadii aad aragto waa diyaar ka waxa marka halka waxa uu keenay inaan isla baranno dawladnimada waxay tahay waxay doonayaan iyo seenu wada qabanayaan kulanka tacliinta aqoonta aad baratay intaas aad kala gurinayaan marka inta la helo maxaa la ka rabaa marka saddexdan bilow rag iyo dumar hablahan aan loo tababaray waxa ay fuulayaan xil ah inaad u diyaar garowdaan dadka la su'aal bar dadka ay hoggaamiyaan shaqada faafir ka bacd waxa uu qaad doono baad shaqo qaranay inay noqonayaan saraakiil waaweyn oo ay hoggaamisaan dhaqtarro waaweyn oo dhaqtar raaysta siyaasiyiin xisbi hoggaamiso wasiiro qarnay la xulis sharaxa shan sano dadii waa kuwa kooyay hore ka booday xaq ay ku waa wadaa su'aalaha ku qorsay sawir su'aalaha ku qorsay kala qad dana wasiirada in ku dhaw kala barba ardayda wax bartay iyo shaqaalaha badbaadada ayaa sabayasho dhawaan waan qoladii hadda ka bilaabay waa soo saaray su'aal sa la koobay taa inta dhaaf saar u taa doon hoggaamino dhalinyarada waxaan u arbinaynaa qodobada marka soo koob intaa waxay ku dhaafay shaqo garab iyo hamaryada intay ammaan ahayd oo walaalayay intay ay sameeynaba ana ammaanta hamaryada ay raacinaya ammaanta raad barbaad siinaya waayo nolosha fulgurada uu hanay xilkeeda saarana uu hanay halkeeda doonina maydaan gaarin talaabiya laba ay qaaday haddii ay kaalinta isee ka doonina waa bir waxaan doonaynaa in tartibsi boqolkiiba boqol ka badan sameeyo marka bilowno ayaynu joognaa hawl badan baynu waxa u arkaa inuu kaliya dalkeenna intaa in lag baynu taalo dhalinyarada waxaan doonayaa marka dalkeenu maanta xaalad ugu kusugan yahay maxaa sameyn doona wajiga horta ilaahay mahadi ma jira adduunyada dowlad caawa dalka ka dhisan adduunka oo aan dhibteeda qabin oo aan nabadgelyada la rafarayn oo aan dhaqaalaha la rafarayn oo aan murakad la rafarin adduunka maba jirto waxaaban isleeyahay ilaahay maadi manaa cidid ka buuq yaray ma jirto adduunyada waxaa la jantaada ugu xoogweyn maraykanka malaha idaacada waa ka maqlaysay madaxweynihii maraykanka oo inta xabiiska lagala cararay bankarka la geliyey oo cidi kusoo duuriyey ay dalkiisiis haysteen dal kastoo dhegaysato adduunka a dhibaata ka taagan waa nolosha keenna way jiraysa oo way jiri doontaa oo idinkaa dhibaatada dhaxli doona oo xal iskeeda qaban doona kuway ka dambeeya qabanaya nolosha iyo dhibaatada waa walaalo way wada socdaan horumarkiiyo dhibaatada way wada socdaan ma demayso waxaa lagu kala guraysaa sida dhibaatadana loo yareeyo horumarkana loo socdo taasina waxay ku timaadaa ismaqalka isku kalsanaanta confidence inaad aaminsan tihiin dadkiina dalka wadareen wada shaqeynaya oo lubeen u wada jeedaan inaad dantiina wada garanaysaan waxaa qabanaysaa inay guud inaa wada garanaysaa bay ku xoran tahay haddii aan taa la garanaynin oo taas khaafka ku jirto wada la socon karaa dadku la socon maayo soomaaliland labaatan kasooda kaasana cid ma ictiraafin dowlada ma ictiraafin dhaqaalo buuro lama siinin oo dowladuna maanta deen kumana hobaan waxma siin i m f waxma siinin cidi waxu sheegan mayso soddonkaa sannadoodna way koraysa oo maalinba talaabay qabaysa oo waa qalan kaa dhisan cidda aqoon ilaahay mooyaane
waa kalsamaanta iyo soo kalsoonida waa wax wada qabsiga waa marka wax la kala tirsay soo taraasul waa marka la xaqoosto qaranka dhow laakiin dantaada sheego waxa qaranka ka qabsaday ogaata walaalkaa ka waa arinta ay ku hoosoodo dhibaatada inoogu badan ay idinka hormarsan mi sheegay hadda ee hortaada ee u baahan inuu gudbo waxa way dadkeen maadaama 180 aanay magaalada iyo iskuulada u bartan ee rabbi ahaayeen oo xataa haddii magaalada joogo shalay ka mid ka yimid waxa wari aan fahmin dawladda ee maxaa tahay dawladnimada intii ka horreysay Soomaaliland ka Soomaalidka wuxuu la kulmay u dawladda cadaawad tii Ingiriiska oo la wasaaq ka baqo tii kale ee Soomaaliya oo ku biroway dil iyo xarq iyo taariikh yar baan siinay xamar baraad ka taagan iyo khilaaf Soomaaliland oo Soomaaliland oo isbaqasho oo kulbo hebel wada ku sii tag lixda kii iyo isma tartamay jiray hebel wada mutag aanu garan maayo hebel wada wax libaana qabay oo daacadaas oo saa u dhaysan ayaa xamar sirtay habeenkii ay soddon ka ahayd jug ee kowdii la saaray calanka Soomaaliya koonfurta ee aadan cadala dhaariyay saacadii aan cadaalad yaray gurigii loo jiray gurigii baarlamaanka ayaa waxa ka barmooday mudaharaad iyo isku horimaad iyo dagaal 300 baa la xiray 300 baa dhimatay 17 way dhaawacmeen caalamkana waxa joogay 400 oo madax oo u imanaysay inay midnimada Soomaaliyeed iyo xurriyadda qaato wariyayaashii caalamka halka joogayna waxa riyaan ay airport ka bixinaan la xiray qaar baa diyaarad gaar kareysay oo Mareykanka iyo oo Nairobi ka dhigay oo warkii fiiriyay kuwa Italiyaaniga iyo qaar baa loo sii daayay haddaba ahlaykii la taageeray midnimada la sheegay rag u leeyahay ay taas ka dhacday maxaa ka horreysay ku tokay waxaa loo tagay oo ku dhex dhacay dad iyaga isaa maanta ay soo haystaan soo haysta 8 iyo 9 waxa ka socday xamar dagaal iyo mudaharaad xisbiga SWR marka lagu faanay ragii aasaas ka baxay saqaawadiin inta shaangaaltiga iska baxay waxa laga saaray Muuse Boqor iyo ragii bahalka abaaray iyo ragii waaweyn ayaa laga saaray SWR isla socodkaas gaar ahaan ku tagtay xurriyadda Britain isku dhacay saddex goor oo loo qaaday dowladda Cabdullaahi Ciise dagaalkaas oo saa u xaqayay soo la dhaxsatay waxa ka socday markaas sooba iyo qoladooda baydhaba waxa la yiraahdaa laga furay xisbiga SWR Britain calanka la qaadanayay hadda gudbuuga waxa ka dhacay dagaalkii loo jiray kuri dhow gurubiga loo jiray xisbigaas waa gurubi gurubi dhow saddex ay soo baxday ilaa maanta ay raamata tiiba tan Soomaaliya sabab ka sanar kala maqlayn iyada oo aan ciidna ixtiraaf baa la ka baxday iyaga sanadkii u dambeeyay qoro maray ka 1 billion lacag uu ku shubay ama aan soo laga bixin ama baarlamaanka uu mushaaraad la siiyo ama ciidankooda hawlanta turkiga wax ku shubo ayaa loo biyay halkii la taagay waxaan la yaabay dad aan joogaa waxay raadaan madnimo iyo dalkii jiray iyo wax soo hadal qaaday oo xageed ku socotaa waa yahay xageed ku socota Soomaaliya ee midowday wax noqotay sharaf iyo rato oo ay ugu jecel tahay halkaan ka aasaatay Soomaaliya marka ninka maanta xamar u hadaaqay ama hadal haya ama tan dhalay caali xamar xiriir way yeeshay oo wuxuu ka dooray Barto ama baarlamaanka xamar la hadal haya oo gaashaanka u toonayo horta aad ku socotaa war ma qaran baa leeyahay samsan naftaa dadka saada ku haysta oo su'aasho Soomaaliya ka dadka joog halkeed ku wadaa Soomaaliya wuxuu yaalaa meel iyadiiba gubanaysa lixda sannadood oo saasa meel ku dhexda gaadiga ku dhexgubaysa marka ugu baaqaysa gabay galadaa duufaan xasan galay wuxuu yiri dibir kaa faraac ninka inkastuu daruuriyo daadihiya waqallada duyadeeda uma rado isna waxa ku diidaa oo waxa ka doorbiday inaad duyadeeda ku hayo daran ay dara ay biyo ku cabaa wax weyn dirka waxa la waa roobka koowaad ee sanadka Mexico koowaad ah faraaci waa roob hoora meel fog oo mara daruur baa daada kuma soo celiso waa loo raraa xoolaha dool baba habad isoo soo saar buu hadal meel yar ka noqon waa la daba guuraa waa lagu jabaa war meesha waxa ka socda faraaci lacag baa lagu shubaa waa dadka ee faraaciga xasan kale sheegay intii uu fulinayo
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.